hayo arday baana hayo ubaxii waddankaana hayo salaam asxaabta kusoo dhawaada cashirkeenii shanaad ee cashiradii taxanaha oo aan ku baranaynay SPSS-ka. maanta waxaan baranaynaa waxa loo yaqaano descriptive analysis. waxaan xoogga saaraynaa laba shay. qaybta kuwaad waxaan baranaynaa xoogaa yaroo theory ah oo descriptive-ka muxuu yahay, maxaa shuruudo la iska rabaa, goormeese la sameeyaa. qaybta labaadna waxaan ku baranaynaa markaad samayso descriptive analysis natiijada kuu soo baxda sidee loo report gareeyaa, qaabkees loo qoraa. intaan guda galin please fadlan waxaan ka codsanaynaa videoga like dhahdo, channelkana subscribe dhahdo. aan guda galna marka. maxaa la dhahaa descriptive statistics? Descriptive statistics ama descriptive analysis waxaa la sameeyaa marka uu hadafkaadu yahay inaad ogaato jawaabaha ay bixiyeen dadka ka qayb qaatay cilmi baaristaada si aad ugu jawaabto su'aalaha cilmi baaristaadu ay rabtay inay ka jawaabto. halaas ma isla fahmaynaa? markii aad rabtid inaad ogaato dadka cilmi baaristaada ka qayb qaatay inta jeer ay jawaabaha kala duwan ay bixiyeen, waxaa la isticmaalaa descriptive statistics. haddii variable iyo waxaas xiriir ka dhexeeya aad raadinaysid wax kalaa la isticmaalaa, laakiin dadka ka qayb qaatay cilmi baaristaada haddii aad rabtid inaad ogaato jawaabaha ay bixiyeen dadka targetka haduu yahay dadka jawaabaha ay bixiyeen, waxaa la isticmaalaa descriptive statistics. Descriptive statistics-ka wuxuu isugu jiri karaa frequency ama percentage inaad raadiso. u fiirso, frequency iyo percentage goormee la raadiyaa haddii daatadaadu ay tahay ordinal ama nominal. oo daatada hadday tahay ordinal ama nominal daradaan barnay. nominal maxaa la dhahaa, ordinal maxaa la dhahaa. daato hadday kala hormarin aan micno lahayn waxaa loo yaqaanaa nominal, sida genderka. iyo daato haddii la kala hormarsiin micno sameynaysan waxaa loo yaqaanaa ordinal, sida Likert scale daatooyinka lagu aruuriyo. marka kuwa noocan ah waxaa lagu sameyn karaa frequency and percentage. haddii marka waxaa kaloo la sameyn karaa average, saa la sameyn karaa mean, median, kuwan average loo sameyn karaa. natiijadaas waxaa loo yaqaanaa descriptive. sidoo kale standard deviationska oo kuwa continuous datada ah, kuwa discrete ma continuous datada kuwa waxaa lagu sameyn karaa ayagana descriptive statistics. kuwaas waa sida general. haddaa xasuustaan kan SPSS keena waay. marka aan sameynay waxyaabaha aan sameyn wuxuu ahaa saan variables waa kuwan. variableskan haddaa inta u fiirsid qaar waa aan soo dhaweeyo qaar waa nominal, qaar waa ordinal. that means meeshan ma ku haysto wax loo yaqaano scale, soo ma? marka maadaama ay nominal iyo ordinal bilkali yihiin, daatooyinkan waxaan ku sameyn karaa descriptive, waa ku sameyn karaa. laakiin waxyaaba waxaa la rabaa inaad ogaatid. waxyaabahaas waxaa kamid ah kow, marka laga hadlayo descriptive statistics, ogow no hypothesis mala isticmaalo. haddii hypothesis aad rabtid inaad isticmaashid waxaa la isticmaalaa toolska kale, laakiin hypothesiska descriptive looma isticmaalo. waxaa la isticmaala waxa loo yaqaano power analysis aa la isticmaalaa. significant relationship iyo less significant waxaas markaa raadinaysid descriptive lama isticmaalo. okay, waxaa kaloo muhiim inaa ogaatid marka laga hadlaya descriptive statisticska, you cannot infer the results with descriptive statistics. natiijada kasoo baxdo descriptive statisticskaada ma dhihi kartid conclusiona waxaan gaaraa xiriirka ka dhexeeya relationshipka. xiriirkaas go-aanka aan ka gaarin wuxuu ku salaysan yahay natiijada kasoo baxda descriptive ma dhihi kartid. haddii aad rabtid xiriirka variableskaada ka dhexeeya inaad go-aan ka gaarto, waxaa la isticmaalaa waxa loo yaqaano inferential statistics. ma fahmi halaas? marka inferential descriptiveka asiga keliya wax waaye dadka ka qayb qaatay cilmi baaristaada jawaabaha ay bixiyeen frequency ahaan ama percentage ahaan ama average ahaan aa u sheegaysaa. laakiin hadduu ujeedkaadu yahay in dadka ka qayb qaatay cilmi baaristaada aad go-aan ku gaarto xiriirka variableska ka dhexeeya, markaasoo kale variable xiriir ka dhexeeya haddaa raadinaysid mala isticmaalo descriptive, waxaa la isticmaala inferential statisticska oo power analysiska hadda ay sheegeen. marka kuwan waa iska theory. hadday kugu adkaadaan wax yar hadda waxaan idin tusaa sida waxaan loo sameynaya, kadib theory-ga micnuu kuu sameynaa. descriptive-ka goormuu habboon yahay? wuxuu habboon yahay haddii su-aalahan aad ka jawaabayso. u fiirso, kow tusaale ahaan su-aalaa qabtaa. su-aasha waxay leeyahay
what is the percentage of x and y and z participants waa maxay boqolkiiba inta x and y z ka qayb qaateen dadka tusaale ahaan waa maxay boqolkii male iyo female boqolkiiba imisa ka qayb qaatay cilmi baaristaada su-aashaas haddaa ka jawaabaysid maxaa la isticmaalaa descriptive aa la isticmaalaa tusaale ahaan dan waxaa rabtaa su-aasha dan waxaa rabtaa inaad dhahid x iyo y iyo z dadkaas participantiga ah ama male and female keliya iska dheh male and female kan groupkan ilaa goormay ka tirsanaayeen group gooni ah markaasoo kale waxaa la isticmaalaa waxa loo yaqaano descriptive sidoo kale waa maxay average-ka variable x haddaa aragtid average-ka hadday tahay saxnimo average haddaa maqashid maxaa la waa descriptive aa la dhahdaa sidoo kale haddaa aragtid ogaatid dad gooni ah oo ka tirsan cilmi baarista tusaale ahaan haweenka topic gooni ah fikirka ma isku raacsan yihiin arta inaa bar tusaale ahaan harta inaa dhahday mailis ka qayb qaada cilmi baaristeeda hal su-aal gooni ah oo likert scale aan ku cabiri ma isku wada raacayaan tusaale ahaan internetku wax ma ka wada gateen internetku wax laga gat ma fiican yahay raggu iyo dumarka in oo kala fiirista arta marka nooca su-aal noocaas haddaa raadinaysid su-aalaha marba hadday target garaynayaan dadka ka qayb qaata cilmi baaristaada descriptive-ka la isticmaalaa harjena inaa halaasaas la fahmo marka aan bilawno questionnaire-kayga waxay raadin tusaa questionnaire-kayga su-aalo qayb uu lahaa oo demographic ah demographic-ga marka tusaale ahaan waxaan baaray 7 I think ya kow waa gender dadka genderkooda raba inaa ogaado age-kooda raba inaa ogaado education level-kooda statuska internet usage-ka sida u isticmaalaan iyo meesha internetka kasoo galaan waa lixdaasaan weydiiyey lixdaas waxay target garaynaya maxaa waaye dadka ka qayb qaata cilmi baaristeeda marka haddaanba rabo lixdaas shay haddaan rabo inaan jawaab aan analyze gareeyo waxaa ku habboon descriptive statistics marka lixdaasaan target garaynaa marka SPSS isticmaalaysid oo aad rabtid inaad samayso descriptive statistics waxaa aadaysaa analyze waxaa leedahay descriptive statistics then waxaa leedahay frequency sababta waada maxaa ayaa sheegi karo su-aashaas waxaa ugu soo jawaabtaa qaybta commentiga sababta aan frequency u aaday maxay tahay okay su-aashaas ha hilmaamin okay lixdii had doora marka gender kow halkan ku dar age halkan ku dar education levelka waa sax current position internet usage iyo mid kale xad ugu dambeeyo ah primary internet access point meesha internet dadku isticmaalaan display marka frequency table-ka inta jeer mid kasta soo noqnoqdaan raba inaa baaro okay deh okay markaa dhahdid maxaa soo baxaya datada kastoo yar badan marka it's taking time wax yar sugno okay marka mida meeshan soo baxday u fiirsi ah mid ka soo bax waxa waaye frequency table-ka oo mid kasta waa genderka meeqa male ah meeqa female ah totalka waa kana percentage-kan waa anaga waxaa rabna waxa waaye variable kasta iyo labadan column iyo cabirkan halahaas rabnaa isla fahanaya kuwaanaan qaadaynaa dhammaantood hal table aan sameynaynaa oo waxaan iskugu wada tagaayo variable kasta maxaan dhahay waxaan ka rabaa magaca variable-ka labadan column oo cabirayo wax iyo cabiraadda la isticmaalay marka midkan koowaad aan sameynaa kadib videogan boost dhahaa waa soo wada dhamaystiraa meesha sidaas ku arkaysiin genderka marka aan bilaabo isla sameyn waxaan dhahaa table sameey tableka markaa samaysid insert table leh tablekaas wuxuu lahaan doonaa 3 column kadibna halaan iska baday waxaan dhahaa inta variable-ka keen halkan waxaan dhahaa frequency integer variable-kaas uu soo noqday waa imisa halkanna waxaan dhahaa percentage-ka waa imisa si aad u aragtaan aan soo weynaysiiyo okay variable-ka koowaad oo aan cabiray muxuu ahaa hadda misla xusuusan ahaa wuxuu ahaa gender number 1 therefore halkan waxaan dhahaa genderka waxaa hoos imaanaya 2 therefore meeshan dhan isku fur merge dheh right click dheh then waxaa leedahay merge dheh genderka marka labada hoos imaanaysa yaa waaye waa male iyo female waxaan lahaa marka male-ka frequency-giisa waa imisa inta aadaysaa inta marka aado meeshaana fiirinaysaa waxaa leedahay male-ka frequency-giisa waa 566 female frequency-giisana waa imisa waa 178 566
iyo 128 566 iyo 128 waxay ku fiican tahay labada numberba inay right ahaadaan control r dheh okay percentage-ka haddana aad percentage meesha hadda lay kasoo sameeyay waxaa leedahay percentage-ka waa kana 76 boqolkiiba waa male 23 boqolkiibana waa female ogow pointiga ka dhaaf pointiga sababta ugu dhaaf waxaa waaye ABA style percentage markii la isticmaalayo point marwan marka isku soo koob maro 76 iyo 24 76.76 iyo 0.24 marka labadanba waxaan dhahnaa iyagana right gee control ah had marka tableka hadda u fiiristid ma quruxsan marka tablada waa soo haweenaa waa soo qurxinaa waxaana soo dhamaystiraa variableka ii dhiman aan soo soconaya hadda waxaan dhameeyey waxa waa genderkan waxaan kasoo qaatay magaca genderka labada cabir la isticmaalay daatada frequency mid kasta uu soo noqday iyo boqolley iyadoo ah khalaas misla fahmi iyadoo boqolleyda marka pointa directly ka dhaaf ama toos 136 u dheh kana 24 u dheh okay hadda marka waxaan soo dhamaystiraa kuwa kale waa kuwee waa age education level current position iyo primary internet access point intaas markaa soo dhamaystiro adin ku soo noqonaa marka waa kana tableka soo hawaysan oo aad u qurux badan waa kana waxaa dhehna marka haddaa u fiirsatid genderka okay genderka waa kan labuu ka koobnaa waa kuwan mid kastana integer uu soo noqdayna waa kan iyo percentagekiisa waa kan marka ogow mid kasta total saasuu ku dar halkaas saasaa ku dhameeyey kan kale maxaa waaye waa age integer qaybu ka kooban yahayna waa kuwan kadibna percentageda iyo frequency-goodana waa kuwan kadibna hal total ku dar kuwii kale saasaan u sameeyey the all marka saas u fiirsa current states sometimes internet usage see waay dadka internetka isticmaalkooda dadaa sometimes isticmaal dad frequently waay dadna all the time waay soo noqnoqoshadooda waa sidee kullin waa almuhiim isku soo wada duub markaasaan table ku dhamaysid maxaa ku xigo then intaa imaanaysaa waxaa leedahay qayb kasta marka kasoo qor summary tusaale ahaan genderka waxaa leedahay qolkiiba waxaa ka qayb qaadatay exact numberkana ka qayb qaadatay female intaanay ahayn male intaan sabab mar waxaad meeshan waxaa ku jiri karto stadigaada waxaa aad ugu badan mailka 566 haweenkuna waa 108 kastoo yar argumentaa ku dari kartaa waxaa dhihi kartaa wadanka cilmi baaristan ka sameyn waxa waaye Soomaaliya waaye therefore dhalinyarta horta dadka waxbarashada iyo haweenka iyo ragga waxaa wadanka ku badan ragga marka cultural issues iyo waxyaabaha iska jijir marka waxa uun aad isticmaalaysid marka la back up gareeya claimkaada ah way dadkan insan ugu badan yihiin oo dumarku u yar yihiin marka qaybtaas oo dambe hoos oo tablekan waa inaad describe gareysaa wax table ku jiro oodan describe gareynin ha ku darin researchkaada haddii kale waxaa lagu dhihi doonaa waxaan iska soo gelisa tableka maxaa aaw sharaxaadiisa marka ma qori karna hadda waqtigan la dheeraanaya laakiin waxaan tusaa sida loo qoro soo egyah waa kana hal paragraph aan tusaa halka paragraph wuxuu ku salaysan yahay ogoya qaybta genderka bis paragraphka kale age uu ka hadlaa paragraphka kale wuxuu ka hadlaa education paragraphka kale current states internet usage marka mid kasta hal paragraph waay laakiin hadda waxaan tusaa paragraphka ka hadlaya genderka iyo qaabka aan u qoray okay inta you can waxaan dhahaa as shown in the table 1 above sida ka muuqata tableka kore waxaa la isticmaalay 7 factor oo lagu soo ururinayo demographic variable gender wuxuu ahaa the first demographic variable in which the respondents were asked to classify themselves as either males or female gender wuxuu ahaa midka ugu horeeyay ee dadka ka qayb qaatay cilmi baaristan la weydiiyey inay isu sheegaan waxay yihiin male or female 747 dad ka qayb qaatay cilmi baarista 566 ka mid ah ama boqolkiiba bedela ama 76 boqolkiiba waxay ahaayeen male marka loola barbar dhigo 108 female ah ama boqolkiiba 23.9 marka pointigan hadda waa bedel laakiin adala soo pointigan meesha percentage point ha ku darin because ABA style 6 edition point marwan marka meesha maxaa ku cad marka hadayta argumentiisa oo idama dhihin wide ragga ay u badan yihiin san waa yar sheeg sabab marka pointigaas aan cadeeyo waxaan dhiraa this
shows a male domination of the study meeshan waxaa ka cad cilmi baaristan waxaa aad domination ugu sameeyey ragga but it's understandable since the survey was targeting literate Somali population dadka Soomaalida ee wax qorto wax aqriso cilmi baaristan target gareynaya and there are cultural issues in the country that allow male to outnumber females in the schools waxyaaba dhaqanaas ka jiro oo sababaya in raggu ay ka tira bataan dumarka marka laga hadlayo iskuulada waan fakti jiro marka mujida bargaraafkan oo dhan isku soo duub marka wuxuu salaysan yahay tablekeeni halkii uu horeeyey oo ahaa gender kuwa kale age-ka iyo education levelka iyo waxaasna ayagana waa kuwan waa wada qoray laakiin hard time uma hayno marka qaabkaasaa loo sameeyaa descriptive statistics marka su-aasheeni kasoo jawaab oo ahayd sababta aan u doortay frequency-ga waa maxay markaan isticmaalayay analysiskan I hope the video was useful haddii ay tahay markii ugu horeysay ee aad channelkan muuqaal ka daawato waxaan kaa codsanayaa inaad riixdo subscribe si aad qayb ugu noqoto bulshada aan halkan ku dhisayno haddiise aad doonayso in fariim ahaan aad u hesho had iyo jeer wixii aan ku soo kordhino channelkan waxaad riixi kartaa sumad u eg gambaleelka ee ku taala dhanka midig ee subscribe mahadsanid